guddida anshaxa komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay in labada xisbi ee kulmiyay iyo wadani wali wadaan kaambayn olole oo aan xilligiisii la gaadhin. Guddida komishinka doorashooyinka ayaa sheegay in labada xisbi ee wadani iyo kulmiye ay mar kale ku celiyeen kaambayn olole, waxayna hoos ka xariiqeen in labada xisbi aanay dhowraynin xeerarkii ay saxeexeen. Guddiga anshaxu doonayaan inay sameeyaan war saxaafadeed ku saabsan kaambaynka soo ifbaxaya inuu ka bilaabmayo gobollada Soomaaliland qaarkood. Waxaa hore u jirtay in guddiga anshaxu bishii July ee sanadkan ay sameeyaan war saxaafadeed ka horeeya kan, kaasoo kula digniin ugu dirayeen xisbiyada qaranku inay joojiyaan kaambaynka aan waqtigiisa la gaarin maadaama lagu guda jiro waqtigii kaar qaadashada. Taa waxaa ka dambeeyey qoraal aanu u talajeedinaha oo aanu u bitirnay komishanka aanu siinay annagoo ku talinayna in xeerkii anshaxa ee xisbiyada qaranku ay saxeexeen bishii April lana saxeexdeen komishanka ee ku saabsana habdhaqanka codbixiyey kaar qaybashada codbixiyeyaasha in la tixraaco lana hirgeliyo siduu ahaa. Go-aanka waxaa ka dambeeyey go-aan ay soo saareen komishanka qaranku, taasoo ay ku ogeeyeen labada xisbi ee wadan iyo kulmiye oo iyagu kaambayn aad u ballaaran ka sameeyey gobollada bariga ee Soomaaliland markii dambena maroodi jeex ku soo galay. Go-aankaasi wuxuu farayay xisbiyada qaranka inay joojiyaan kaambayn dambena aan la samayn. Islamar ahaanta go-aankaasi wuxuu xisbiyada saarayay ganaax lacageed oo ah oo ku qornaa wixii ay xisbiyadu ku heshiiyeen ee ku qornaa xeerka habdhaqanka xisbiyada ee waqtiga kaar qaadashada. Taas waa laga soo gudbay. Iminka waxaa lagu jiraa labadii gobol ee u dambeeyey ee kaar qaybintu ka bilaabmaysa ee Sool iyo Sanaag. Waxaa muuqata oo soo ifbaxaya in kaambaynkii mid ka darani uu bilaabmay iyadoo xisbiyadu ay ka bilaabmeen gaar ahaan xisbiyada wadan iyo kulmiya labadaa weeye labada aan xoogga saarayna sababta iyaga ayaa ugu kaambeynaya wacdaro waalan. Waxay ka bilaabeen allay baday wadan wuxuu ka bilaabay allay baday wuxuu ku gaarsiiyey Sool oo uu iminka joogo, kulmiyana wuxuu ka bilaabay maroodi jeex wuxuuna ku gaarsiiyey Sool. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu ma ixtiraamayaan xeerkii ay saxeexdeen. Guddida komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa digniintii ugu dambeysay u diray asxaabta qaranka Soomaaliland, waxayna bayaamiyeen afar qodob oo laga rabo inay xisbiyadu fuliyaan. Marka war saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambeysayna wuu yahay. Dhinac kalena go-aan adag oo laga qaatay weeyaan. Waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tix raacaya afar go-aan ayaanu soo saarnay oo ah inay fuliyaan. Afarta go-aanna maanta laga bilaabo way hirgelayaan, waana ku soconayaan sidii loogu talagalay. Go-aanka ugu horeeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go-aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada oo inay maaragtay hirgeliyaan go-aanka komishanku soo saaray in la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go-aanka anshaxmarineed. Go-aanka anshaxmarineed ee komishanku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay shan gaari ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan. Taana waa in la dhaqangeliyo sida ugu suurtagalsanna inay iminka laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan in la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu iyadoo lala kaashanayo ciidamada amniga. Maxamed Faarax Bilay, Star TV, Hargeysa.